السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد مبكستو أجوكتان كسور دوادا فيديو كالكساب سن معلومات يا information أنا الله بهنين ولكن إسكفي عن اللي إسكو قادو قبوغي وايمد لاباتان كسونا صوصو عطانا قرح دا ويسي حنيسا أما سي إيه إيدي لهذا وين قدود سنيسا daa wadaaga sharafta la waxa aniga sheegay ma aha wakaaladda NASA ah halkaas ku dhawaaqday qodobka ka soo baxay wakaaladda NASA hadda soo koobo inay qoraxda tiira dhigayso ama daciifayso taasna ay saameyn weyn ku yeelanayso cimilada adduunka hadii wixii ka sii dambeeyo London kaliya roobka ma daayo Ruushka kaliya barafka ma daayo adduunka dhan qabow noqonaya qabiirad ka tirsan jaamacadda Northern Priya oo la dhaho Valentina Zarkova ah waxay dhahday NASA hadalkay ay dhahday 100% waa saxsan yahay waana ku raacsanahay oo dheere aniga ha iga waalin oo wax macquul ah ii sheeg daawadeega sharafta la anuuna kaani xineynin Valentina Zarkova hadalkay ay sheegtay waa ka daba tagay dabagal xoog leh ku sameeyay waa ka xumaa in hadalkan ku dhaho laakiin way qanacsan waxay dhahday waa wax dabiici ah oo ka tirsan nolosha qoraxda 11 kasto sano ma aragtay inay qoraxda wax yar in guduudsato qoraxda guduudsanaysa intee ku aragtay laakiin dhacdada sanadkan dhici doonta oo na saameyn weyn ku yeelan ay soo cimilada 400 sanaba hal mar ay dhacdaa dhacdadaas oo magaceeda la dhaho grand solar minimum isbeddel weyn aadduunka ka dhici doono wadamo waxa arkaysa sida saudi arabia oo kale aan waligood baraf arkin oo haddirtan baraf ka daayo taasna waxay cadeynaysaa inay ba sheekadii mar hore bilaabatay isbeddelkan weyn wuxuu soconayaa ilaa iyo 2023 daawadeega sharafta lahow cimri dheer iyo cibaado suuban markii ugu dambeysay dhacda noocan oo kale ay dhacday waxay ahayd 1645 ilaa iyo 1700 15 dhacdadaasna waxay ku magac dheereed Muwander webiyaasha qaarkood baraf ee noqdeen sida at times iyo Amsterdam 2013 culumo ka tirsan Japan Tokyo waxay la fadhiisteen ugu yaraan 32,000 oo qof waxay dhahayn GPS ka idin ku dabagelayna muddo hal sano ah anagoo rabnay inay ogaano isbeddelka cimilada kuleelka iyo qabowga roobka iyo isbiidka dabaysha iyo saameynta weyn ee ku yeelan doonta bani aadmiga marka dhibtaada ha ahaatee GPS ka noo fur hal sano ku dabagelayna dabagalkii daba socodka ma ahaa waa GPS ka asagoo gurigiisa fadhiyo socona labada duhurnimo ilaa iyo 5 galabnimo inta u dhaxeysa markay cimilada xoogaa siman tahay waxay dabagal ku sameeyeen dadka meelaha ay aadayaan maalintii cimilada iska xun tahay meesha ay aadayaan maalintii cimilada iska fiican tahayna meesha ay aadayaan natiijadu waxay ahayd inay saameyn weyn ku yeelanayso bani aadmiga iyo akhlaaqdiisa iyo hidiyaha dhaqankiisa tusaale ahaan haddii ku dhalatay dowlad ay cimiladeeda tahay 5 iyo wixii ka sareeya qof waxa tahay hor u socod leh waxa tahay qof shakhsiyadiisa ay tahay extrovert haddii aan qof ku dhashay wadan cimiladiisa ay tahay 5 iyo wixii ka sii hooseeyo waxa tahay cagsiga qofkan kale kan suu yahay ma aha sidiisa kala tahay dawladdaada si kasta faqiir ha u ahaato si kastana lacag ha u lahaato cimilada saameyn weyn ay ku yeelanaysaa qarnigii 18aad markuu saas u dhamaanayay oo qarnigii 19aad saas u bilaabanayay 1815 ilaa 1816 it was a year without a summer xagaag la'aan qarax oo ah volcano ah wuxuu ka dhacay indonesia buur la dhaho Tambra dhawaaqii qaraxas ka soo baxay waxaa laga maqlay 2500 kilometer busti ka soo baxday waxay qarisay ilaa iyo 1300 kilometer ilaa iyo laba bari waxa la arki waayay qaraxas weynkana wuxuu watay gaaska acidkana markuu hawada u kacay samadii dhan wada qariyay sida dhaladii oo kale iftiinkii ka soo baxay qoraxda dhulkii waa soo gaari waayay ku sii xisaabtan qabowna waa jiray kumanaana ku dhimatay beer falatadiina qorax la'aan qasab way suuqa waa ka xirmaya baahi loo baabay faqri iyo iska hor imaadyo xag siyaasadeed ah dadkii waxay bilaabeen inay gurub gurub u tahriibaan si ay u helaan meel ay ku noolaan karaan intee adduunkii dhan wada qabow ah sanadkaas isbeddelay waa weyn aad dhacay Carl Dries wuxuu sameeyay the prototype of baskilka waa markii ugu horeysay uu adduunka arkay wax la dhahay baskil buuggii ugu horeeyay oo ku saabsanaa cabsi ay qortay Mary Shelley Frankenstein iyo diin cusub oo markaas aasaasmatay oo dadko dhan ay isku wada shubeen waxaa aasaasay nin la dhaho Joseph Smith diintaas ilaa iyo maanta waa jirta waxaa la dhahaa Mormonism taa wadaaga sharafta leh diinta muslimka ilaahay wuxuu ku binay inaad guursan kartid 4 mathna wa thulatha wa ruba halkii baa allah ayaa ugu dhibca badsan iga qallay taa wadaaga sharafta leh diinta mormonka waxay ku ogoshahay inaad guursan kartid inta aad rabtid hadda waxaa arkay odayaasha soomaalida oo ku haayo salaama mormon baa u socda lixna qabal guursanahayaa laakiin si hadda u fiirisid qabowga faa'iidooyin badan uu leeyahay gaar ahaan waddankaaga hadduu yahay ruushiya maada rasha ruushka iyo qabowga jacayl weyn jacaylka ka dhexeeya ruushka iyo qabowga waa sida jacaylka naga dhexeeya aniga iyo ayeyadii waa isku haysanaa waa isjacayl dagaalka adduunkii labaad ruushka waxaa badbaadiyay qabowga qaladkii ugu weynaa uu galay Adolf Hitler wuxuu ahaa wuxuu isku dayay inuu goosto ruushka xilli qabowga ay jiraan military ka kooban 3.5 askari 3,000 oo tanki iyo 17 madfac Hitler iyo militarigiisa qasaarada ay kala soo kulmeen waxay la mid noqon doontaa qasaarada odayaasha Soomaalida oo mormon isku diyaariyay maxaa waxaa soo dhan sababay qabowga daawadee sharafta la waniga 4 nambar markaa sheeg madaxa ay xanuuno koob dhiga jirbisha soo qabsanaya isu 1812 Napoleon Bonaparte wuxuu isku dayay asagana inuu ruushka warka keeno wuxuu diyaariyay military gaarayo 600,000 oo askari adiga 80,000 kaliya ka soo hartay oo dheero aa ka dhexgalo Faransiis dagaal maxay ka yaqaanaan waxa uu sheegtay kaliya subaxii inay qaxwo cabbaan madame mademoiselle croissant
وذيك شرفت الله وانا واكو جعله لكن هذه واسكو كي دريسا دقال كينا كدح شقينيسا دقدق وكالتي لي اسكم مسكح يراد لكن وانا ذا واكو في عنا دقدق اييدي بالوف رئيس ديج السويدن ودا الاسكندنافيا كتر سنواي وقبوغ الويقان كون اي تضبق اللي يكونتون اي تضبضي واسكو ديان ايغان اني روشك وركا كينان يا راي ما تغانا iskisu degdegaysa isbeddelka cimilada iyo dhacdooyinka noocaas aha cilmiga markaas muusa isku xirin daawadeega sharafta allah wana maanta isku xiraayo ana ku tusinaya in ay istaahilo nobel prize wixii sweden ku nool oo igala hadal in nobel prize istaahilo baa kuma non prod hundra shutta daawadeega sharafta allah qofkii nobel prize qaata waxa la siiyaa $500,000 lacagtaas haday soo gaarto way taqana firdi malast su'aasha hadda ugu muhiimsan waxa waa 2023 kadib maxaa dhacayo mass of the sun cabirka qoraxda solar system keenay waxay ka haystaa 499.8 dhacdooyinka ka dhacay space-ka waxay saameyn weyn ku leedahay qoraxda meesha ay taagan tahay qoraxda way sii daciifaysaa muddo kadibna way baaba'aysaa daawada qoraxdi haday tirtirmato maxaa noo yeel aniga the sun it's a star qoraxda waa xidig xidigta calanka Soomaaliya waxaana caan ah oo macruuf ah xidig kasta inuu daciifo una baaba'o waxaas keenayna waxa waa fusion dalal qoraxdu way isgubaysaa ayadana dab isku ah ayadana benzin isku ah kadib energy-geeda intay soo baxayso ay waxay bedelaysaa wax la dhaw fusion hydrogen waxay u sii bedelaysaa wax la dhaw chain of reaction kadib ay waxay ka dhigaysaa helium habarteed bay ka tahay in inta saf Soomaali ku sheego cufnaanta qoraxda intii sano la soo dhaafay 4.5 billion oo sano qoraxda way sii kululaanaysay laakiin cabirkeeda wuu yaraanay asbaabta keenaysana waxa waa dabaysha dhex wareegaysa solar system-ka waxay qoraxda ka soo qaadaysaa per second kiiba 1.6 billion oo tan si la qiyaaso 100 million oo sanaba markay saas uga soo wareegto cabirka oo qoraxda ay qasaarto wuxuu la mid yahay planet earth nolosha soo bilaabatay ilaa iyo haddeertan qoraxda waxay qasaarto ugu yaraan 30 planet earth la mid ah sabii si loo maleynayo asaas ahayd laakiin runtii qoraxda waxay qasaartaa halkiisa kinba 4 milyan oo tan cabirkii wuxuu isku bedelayaa energy-gana waa dhalaalaya dabaysha intay soo qaadaysana waxa waaye 200 to 250 laana dabaysha waxay soo qaadaysaa dhalaalka waxay soo dhexmarsiinaysaa the solar system intii aynu la jirtay ilaa iyo maanta qoraxda cabirka ay qasaarto waxay la mid tahay ugu yaraan 95 oo planet earth ah 2023 waxay ka sii dambeeyeen wax ka sii badanaysay qasaare yeesa ka hoos bixin maadaama ay qoraxda isgubayso ee energy-na bixinayso heliumka waa hara heliumkaas hara ay hadhowti qoraxda waxay ka sii qaadaysaa kulayl daawadeeda sharafta leh kulaylka aan ka hadlayo kulaylka afrika ka jira ma aha kulaylka heer wuxuu gaarayaa wabiyaasha iyo badaha adduunka dhan inay baaba'aan dhulkii hore aan ka kacayo saddex meelood meel kheyraadka adduunka hore u soo isticmaalnay inta dhimanna allahu aclam qoraxda maraysay xataa imaray soo kacday haysa way sii tiiri dhigowsa marka halkan bilyan ilaa iyo 2 billion oo sano oo noo dhiman ma aragtay aa ka faa'iideysano daawadeega sharafta leh kuma aha laba ma aha dhowr jeerna waa kuu sheega aniga nin talada ku fiican ahaa yala tasho ow dheer oo see uga faa'iideysanaa waaya faa'iidada waxay ku jirtaa see uga badbaadid qaboobaha hadeertan soo galaayo iyo kulaylada bilaabanaya 2010 iyo wixii ka sii dambeeyo waa inaa macluumaadka meesha ka keena akhrisa waana inaa subscribe samaysaa waana inaa like sartaa warow dheer oo yaa ka fiican maanta moos la'aan baa wax noogu sheegtay videoyaasha la soo dhaaf hadaada fiirsan ku soo dhawo channel-ka videoyaasha soo socotana waa sugeysaa laana qof waxa tahay jinalkiisa uu yahay kulaylkan iska ilaali qabowgan iska ilaali waxba ha iska ilaalin meel kuuron ma laha daawada waa ka tagaaniga macsalaamba.